gudoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawuud Axmed Faarax ayna weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan xafiiskaasi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdur Professor Jeka Ismaaciye iyo gudoomiye ku xigeenka wasaaraddaasi Aadan Faarax ayaa waxay maanta kulan ballaaran isugu yeedheen ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sanad dugsiyeedka 2018-2019 fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga ee Soomaaliland. Mas-uuliyiinta ayaa waxay ardayda kala hadleen qaabka iyo shuruudda imtixaanaadka shahaadiga Soomaaliland sanadka loo gali doono. Kulankan oo Hamid Seer Sara loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Awdal ayaa intii kulankaasi socday ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare sanadkan jinsiga oo fadhiisanaysa ay su-aalo kala duwan ay weydiiyeen mas-uuliyiintii ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland, taasoo mas-uuliyiintaasi ardayda ka qanciyeen su-aalaha ay weydiiyeen. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeka Ismaaciye oo halkaasi uga horreyntii ka hadlay ayaa yidhi, iyadoo inagu soo dhowdahay sanad dugsiyeedkii 2018-2019 imtixaankii shahaadiga, idinkuna aad tihiin ardayda dugsiyada sare gaar ahaan degmada Buurama ee sanadkan u fadhiisanay imtixaanka shahaadiga, inaad halkan Daawuud waxyaabihii imtixaanka qaabka uu noqonayo waxaa ku soo kordhay inuu inooga sheekeeyo, idinkuna aad weydiisaan wax kastood isleedihiin su-aal aad uga baahan tihiin. Waxaan ardayda odhan lahaa, gobolka Awdal waxa keliya uu iibiyay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland nagula tartamaani waa qalinka. Taasi markaa qofku markuu hiigsi leeyahay wuxuu ku fikirayaa Awdal dhaaf, innagana waa inaynu noqonnaa hiigsigeennu meel meeshan ka sarraysa oy noqota ama East Africa ama dalalka caalamka. Taana waxaynu ku gaadhaynaa haddii aynu samayno dadaal badan. Waxaan ogahay oon ka markhaati kacaya dhammaan macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada sare, dugsigay dooni ha joogaan inay ku dadaalka iyo juhdi badan geliyaan, laakiin waxa loo baahan yahay inay ardayduna macallimiintu dadaalka ay samaynayaan keegi inaad la timaadaan. Midna meesha ku dara ujeeddadu inay naga noqon imtixaanka shahaadiga inaynu baasno waa inay noqotaa gundhigeennu sidaynu aqoonteenna iyo tayadeennii waxbarashada kor ugu qaadi lahayn. Daawuud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay, ayaa waxa uu sharaxay. Waxa go'aan lagu gaaray imtixaanka in lagu daro attendance-ka sida keliya ee arrinta lagu xakameyn kara waxa weeye in attendance-ka lagu daro sanadkan. Markaa waxaynu dabaqaynaa hadduu ilaahay idmo attendance-ka weliba lagu xisaabi maayo wixii ka horreeyay maanta. Maanta wixii ka horreeyay ardayna lagula xisaabtami maayo, laakiin maanta laga bilaabo arrintaa waan overruul garaynayaa maamulayaasha iyo gobolka iyo cid walbaana ku overruul garaynayaa. Arday kasta oo miidiyaha caawa iga maqlaya waxaan u sheegayaa in lagula xisaabtami doono laga bilaabo maanta bisha February ay tahay 19 wixii 18 wixii ka dambeeya waa lagu tirinayaa foomasarka ku xisaabaya maamulaha ku xisaabaya annagu, laakiin gobolkan ka rabnaa. Macnaha jiitiga waxaan ka wadaa, haddaad moobil ku jiitin garaysid Soomaaliland baabad masala wanka u gashay waxaa taayban in IT-da ku fiican waxbaad soo download garaysay, moobilkii baad wax ku xaday, waadad ku guuleysatay, waxaad wadataa ma waxaad ugu aad leedahayba. Markaa bahalkaanaadeer waxaan ku talin lahaa in la iska daayo. Annaguna dagaalo fara badan baanu ku haynaa, horena waanu la soo dagaalanay, waan sii wadnaa. Waxaa soo raaca jiitiga caawiya bootinta, waxaa la yidhaahdo bootin, jiitigay ku jirtaa weliba ma aan runtii Awdal in badan waxba kamaanu reebinoo sanadkii dhaweeyto. Waxaan filayaa ardada Awdal wax soo booday oo imtixaanka laga joojiyey ma jiro, laakiin gobollada kale ha u badnaataa Hargeysa arday ciidda ka fara badan oo la odhan kara 55% wax ku dhow ayaa imtixaanka looga joojiyey soo bootin. Marna waxaa lagu odhanayaa choice-kaada lagu siinayaa, waxaa lagu leeyahay su-aalaha mid ka dooro. Taasi marka aday kuu taalaa waa choice-kaaga, tu kastood ka doorato markaa waa lagu saxayaa. Laakiin mar baa lagu odhanayaa oo lagugu xadayaa ka shaqee su-aasha labaad iyo su-aasha sharaad baa masale lagu yidhi. Instructionka min fadlakum ardaydu inta badan way ku dhacdaa, ha laga taxadiro. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, Telefisha Kariyal, caasimada gobolka Awdal ee Buurama.